aad ugu faraxsanahay inaan Kismaayo intaan imaado ku soo beegmo labada wasaaradood oo halbowle u ah dhaqaalaha Jubaland furitaankoodina ka qayb galo. Anoo la socdaa madaxweynahaygi Axmed iyo ku xigeenkiisi Suldaanka, waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego meediyaha Soomaalida iyo warar baa suuqa ku jiray oo layidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdixaliin wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jubaland. Waxaan idiin sheegay horta anigu inaan sharaxanayn, musharaxayguna uu yahay Axmed Madobe, ninkii isagoo jabhada geed hoostii fadhiya aan anigu taageero oo intaa wax ka soo dhisay isagoo madaxweynaha, inaan isla sharaxaynina dadka caqligale waa ogyihiin. Marka aniga iyo ciddii rabta Jubaland inay hore u socoto iyo ciddii wax garanaysabana musharaxa anagu waa isaga, waana taageeraynaa. Horumarkuna waxa weeye waa dhagax kolba in lagu darayo. Marka waxaad ka arkaysaan wasaaradaha sanad kadibna kuwo kaloo badan baa iskugu imaan doonaa. Aadna waad u mahadsantihiin.